gudoomiyaha xarunta ganacsiga ee Soomaaliland Jamaal Cabdi Ibrahim oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arinta dhoofka xoolaha loo iibgeeyo waddanka Saudi Arabia taasii oo dhawaan waddanka Saudi Arabia uu ku soo rogay in waraaqda caafimaadka xoolaha si laga soo qaato waddanka Soomaaliya taas bedelkeeda madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhawaan ka hadlay arintaasi ayaa sheegay in aanay suuragal ahayn arintaasi isla markaana xukuumadda iyo ganacsatada dhoofka xooluhu ay ka qaateen arin midaysan oo ah in aan wax xoolo ah loo dhoofinin waddanka Saudi Arabia ilaa inta arintaasi uu ka noqonayo waxaanu gudoomiye Jamaal Cabdi Ibrahim uu sheegay in arintaasi Saudiiga markii hore ay kala shaqeeyeen gacan dhexe oo ku tilmaamay dilaaliin balse waqtigan uu Saudi Arabia ka noqday go'aankaasi isla markaana xoolaha sanadkan dhoofaya ay ku bixi doonaan waraaqda caafimaadka Soomaaliland iyo tan ganacsiga isagoo arimahaasi arimo kale ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Jamaal Cabdi Ibrahim waxa kamid ahaa hadaladiisi maya waxa sharciyeeyay dawladda Soomaaliland dawladda go'aanka Saudiiga la go'aanka hore muahayn toos uga soo baxay wuxuu ahaa mid ay gacmo dhexe u dilaaliin ka soo shaqeeyeen dawladda Saudiigu mar walbana iyo 200 sanadood baa waxay ka ganacsanaysay barbaraan ay taqaanaa shidaalka iyo xoolaha laga dajiyo mowsimka xajka waana ugu yihiin inay 30 sanadood u dambeeyay certificate of origin ku barbara ka baxay jamhuuriyadda Soomaaliland kaasa la ku socota anagu hayno tan ganacsatada nahay oo aanu ka hayno toos cid aanu la ganacsanay ee Saudiiga ah waxay dawladoodii nooga hayaan war ah in xoolahaasi baxayaan sidoodii la ku baxayaan magaca jamhuuriyadda Soomaaliland ku baxayaan dawladaha waaweyn har iyo habeen waxa ka maqlaysaan waxaanu joojinay wixii nooga yimaada dalka kale waxaanu badinaynaa waxaanu export u sameynayno ee aanu muxuu ahaa anagu dhoofinayno waxa la isku haystaa maxaa dalkaaga ka baxa iyo maxaa dalkaaga soo gala maxaad dhoofisaa maxaad soo dejisaa runtii dhaqaalaha dalku wuxuu ku xidhan yahay marka ay labadaas ama isbalans kareeyaan ama ay wax dhoofintaadu farabadan tahay inaga imika hadda waxa inagu farabadan soo dejinta dalkeenna aynu badeecadaha la soo degno waayo wax soo saarka beeruhu waa ogtihiino duruufaha dalka ka jira iyo abaaraha isku xixigay aad buu hooseeya marka rugta ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa la aasaasay 1983kii bishii 10aad October waxaa la aasaasay madaxweynihii Maxamed Ibraahim Xaaji Maxamed Ibraahim Ciqaal oo runtii aqoon u lahaa marnaba soo maray gudoomiyaha rugta ganacsi ee Soomaaliya ayaa aasaasay maalinta laga bilaabo waxa la wixii dalkeena ka baxa waxaa lagu dhoofin jiray laba warqadood ama laba shahaado ma soo u yaqaan midna wasaaradda xanaanada xoolaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland baa bixisa oo wasaaradda warqadda caafimaadka midna waa ta ganacsiga oo afka qaraad waxa lagu yiraahdaa certificate of origin ama af carabiga shahaadada manshaa taana waxa bixisa rugta ganacsiga laga bilaabo 1993 oo aqoonsigaas saxiixa chamber of commerce ku baxda oo waxyaabaha aynu dhoofinaana maaha uun xoolo marba marxalad buu marayay wax soo saarkeena dalku waxyaabaha aynu dhoofina koo waxa kaa xoolaha nool hargaha iyo saamaha kalluunka beeyada oo xamkaha dhoocyada kala duwana kalluunka iyo sharabka ay soo saaraan warshadaheena wadaniga ah furshaanta ay soo saaraan warshadaheena wadaniga ah saabuunaha kala duwan oo ay soo saaraan warshadaheena dalku intaaba waynu dhoofinaa waxaanaynu u kala dhoofinaa yurub turkiga khaliijka oo sacuudigu kow ka yahay etoobiya ayaynu u kala dhoofinaa oo aqoonsan shahaadooyinkeena caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xooluhu bixiso ama wasaaradda ganacsigu iyo mar walba certificate origin oo xaq isagu u leh chamber of commerce-ku dunidu la isku wadaarsato sidaas lamida oo inaguna waxaynu soo dejinayno mid walba waxa la socda warqadda ay bixiso chamber of commerce-ku maxamed cumar daariq iyo farxaan gaaxnoog telefishinka star magaalada hargeysa